kulanti waxaanoo wanaagsan daawadayaal halkao muuqaalka tv waxaad kusoo dhawaataa barnamij waleedkeena qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qeyb ka noqonaya etoobiya oo ku dhawaaqdayin gebi ahaanba soomaalida dhulkeeda ay ka samayn doonto qorshayaal halisa go-aanka madambaysa xaalada halisa abi axmed waxauu rabaa inuu qunna ka jaro mustafa cagjar iyo dhammaan soomaalida wararkaugudabesaxbiyaal maxaaka jirain shirqool loo dhigay mustafa cagjar dhulkii soomaalida qorsho weyn ayey kaleeyihiin soomaalida hubka ayay qaateen ciidankii ley boolis dib ayay usoo noolaadeen shirqoolkan ayay maqleen wararkiugudabesabiyawakudhawaaqda n bqolkbadhuka soomaliday gacantodaujiroimaksdha dowlada etoobia ayaa markii ugu horeysa waxayshaacisay in boqolkiiba lixdan ay ciidamadooda gacanta ku hayaan dhulka soomaaliya xili xiisad xoogan ay kala dhexayso somalia taasi oo salka u haysaheshiiskiiadisabab ee etobia lagu seexay qeyba badanoo kamidabadda wariyaaa guuda ciidamada etoobiya barana julo oo la hadlayay warbaahinta e b c ayaa sheegay in ciidanka etoobiya ee kusugan deegaanada soomaalidu ay gacanta ku hayaan boqolkiiba lixdan dhulka soomaaliya ee nabadda ay qeyb ka yihiin inkastoo dowla deegaanka soomaalidu intooda badan ay ku sugan yihiin kooxa hubeysan oo soomaali ah kuwaasi oo iska difaacaya etoobiya waxa uu sheegay in ciidamada etoobiya ay qeyb badan oo ka mida dhulkale ay ku sugan yihiin isagoo ku doodaya in ciidankoodu ay sababeen in qeyb weyn oo ka mida dhulka soomaalida ee dowla degaanka soomaalidu ay nabad ka dhaliyaan etoobiya waxa ay hadda rajeyneysaa inay iska difaacdo soomaaliya maadaama ay khilaaf xoogan kala dhexayso waxaana ay rabtaa in dhulka dowla degaanka soomaalidu ay ka difaacdo soomaalida maadaama soomaalidu ay yihiin kuwo aada u adag oo ay qaadan karaan qorsho ah inay etoobiya ay kasoo guuraan oo ay soomaaliya la saftaan go-aanada uu ku dhawaaqay taliyaha guud ee ciidamada etoobiya waa mid aada u adag waxaana soomaalidu ay tuseysaa in markan shirqool weyn uu ku socdo ninka layad mustafa cagdar iyo degaanada soomaalidu jigjigy waa degaano kale ayuu qorshuu yahay in la qaado tallaabooyin iyo qorshayaal muhiima oo ka dhan ah maamulka abiy axmed uu ku doonayo qorshahaas inuu ka fuliyo dowla deegaanka soomaalida cagdar in ka badan afar sano ayuu daba socdaa abi axmed macale ayuu u yahay ma jirto go-aan isaguu gaari karo waana waxa kaliya ee laga yaabo in isbedel uu ku yimaado maadaama lagu shaqaysta waqtigiisa abdtara inuumar kale qorshaaludegi karodoayad mrwabkadhgsu ku sameeyey ciidamada dowladegaanka soomaalida ee l bolska loo yaqaano adagamaaha cdamaadu adag islamarkaana aanu yeerin gambad iyo dheedheel ab amedna qorshhiisu kasoo horjeysan karay laakin gebi ahaanba shaqajoojin ayaa lagu sameeyey waa la fasaxay qaarkood xabsiga ayaa loo taxaabay

waa la dilayaa sidaasi ayuu qorshaha xabashida iyo amiiba yahay dhammaantood hubka dhigis ale ayaa lagu sameeyey xitaa looma ogolaan in bastoolada xataa qaarkood saraakiishii sarsare ee ciidanka new boolis ay haystaan ama ay qaataan hubka dhigista lagu sameeyey waxay keentay in la ugaarsado dhammaantood waxaana hadday u muuqataa in badankoodba ay isaga baxeen guud ahaan dowla deegaanka soomaalida qaarkood waxay ku sugayeen addis ababa halka qaar kale badankoodna ay dibadda uga baxeen etoobiya oo dhan maadaama ay qabaan cabsi xoogan oo la xiriirta in isbedeladan dhacaya ay saameyn dogan ku yeeshaan etoobiya waa meel aad u adag oo ay adag tahay in soomaalidu lagu gumaysto mana ogolo soomaalidu in qorshahaasi uu ku dhaqaaqo abi laakiin cagtar oo madaxweynihii dowladeegaanka soomaalida ayaa loo adeegsanayaa isaga ayaana qaadaya talaabo walba oo ka dhanna soomaalida islamarkaana uu adeegsanaya ninka la yihahdo abii axmed abi waa qorshihiisa siyaasadeed mar walba inuu adeegsado qofka isagu uu baahan yahay waana tan keenta in isbedeladu ay dhacaan dhowr jero hore sida kale ayuudowladegaanada soomaalida ugu sameeyey waxaan xilkau ka qaaday madaxweynii amaxaarada u ku shaqeystay kii oramada dowladeganada kalena sidaasoo kale canfarta oo kushaqystailaamnasoo laabandoona wararkan soomaalida la xiriiree markan ciidamada dowlada federaalka soomaaliya ayaa tababa hersara ah alogu soo xiray magaalada muqdisho ciidamod cusub ayaa tababar heer sara a loogu soo xiray magaalada muqdisho kaasi oo ay ku qaateen dugsida tababarada waa ciidanka booliiska soomaaliyeed ee jeneraal kahya ciidamadan ayaa waxaa tababarka usoo xiray siyeha wasiirka amniga gudaha ahna wasiiru dowlaha wasaaradda amniga maxamed cali xagaa iyo taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed sariya guuda sulab axmed fiiren ciidamadan ayaa ka mid noqon doona booliska soomaaliyeed waxayna ka qeyb qaadan doonaan dadaalada loogu xakameynayo dhagarta kooxda al-shabaab ee soomaaliya ay usoo maleegaan sareee guuto sulob axmed filin oo la hadlay ciidanka tobabarka loo soo xiray ayaa kula dardaarmay inay la dagaalamaan kooxda al-shabaab iyo waxyaabaha maanka dooniye eeay isticmaalaan bulshada waxaana bulshada si wanaagsan ee ula dhaqmaan ayuu kula dardaarmay maadaama ay kasoo dhaxabaxeen bulshada intooda badan sidoo kale wasiir xagaa ayaa dhankiisa uga mahad celiyay taliska ciidanka booliska soomaaliyeed dadaalka ay geliyeen dhismaha ciidankan dhallinyarada ah ee kusoo biraya ciidanka booliska maalmo ka hor ayay ahayd markii dugsiga tababarada ciidanka gorgor ee turkisom lagu soo gabagabeeyey tababar urur cusub oo ka mid noqonaya ciidanka gorgor ciidamada soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa xilligaasi dagaal kula jiray kooxda shabaab iyada oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu sheegay in istaraatiijiyadda dowladdu ay tahay in muddo kooban lagu soo afjaro kooxdoo dhan xilli guulo laga gaaray dagaalka kooxda lala galay waxaa gacantooda ka baxay deegaana ay maamulayeen dhowr iyo toban sano waxaa dib loo qabtay deegaanadaas oo laga hirgeliyey adeegyadii asaasiga uu ahaa bulshada tallaabooyin dhowr ayuu qaaday waxaana uu mar kale u arkay in isbeddelkuu yahay in ay u arkay madaxweyne xasan in laga adkaado kooxda al-shabaab ee dhigmiiratada ay bulshadu dhibtay qorshahaas ayayna qaadeen tallaabooyin dhowra ayaana ka soo baxay waana waxa keliya ee loo arko in isbedel weyn uu ku imaan karo islamarkaana go-aan ay ka qaadan karaan in arinkaasi ay qeyb weyn ka noqon karaan waayahay dhanka kale haddii aynu eegno deegaano ka tirsan gobolada shabeellaha dhexe ayaa waxaa ka socda howlgal balaaran oo ay sameynayaan ciidamada milateriga soomaaliya deegaano badan ayay howlgalladu ka socdaan waxaana lasoo warinayaa in lagu baacsanayo fariisimo kooxdu ay kulahaayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan degaano dhaca xuduudda labada gobol ee galgaduud iyo shabellaha dhexe deegaano badan oo ay ka mid tahay ruunergood iyo degaano kale ayaa marka loo arkaa in isbedel weyn uu ka socdo ciidamada dowladduna ay sameynayaan howlgallo ay ku bacsanayaandhinacyada kale iyada oo sidoo kale inta ay u arkaan ay tahay in isbedel weyn ay kusameyn doonaanqorhyaaaugu muhimsanacdamadu inay sameyaan howlgalo ayaa kasoo maaxatay ciidanka saraakiisha sarsare ee hogaaminaysa waxaase loo arkaa in isbedelo badan markan ay sameynayaan ciidamadu cidamadakusugan furma hore dagaalka ayaa loo arkaa inayyihiin meesha ugu muhiimsane isha lagula dagaalami karo kooxda shabaab waana talaabooyinka ay qaadayaan inay la dagaalamaan kooxda degaanka ama degaan hoostaga degmada runrigood ay ciidamadu howlgalo balaaran ka sameeyenwaxaakusoo furteen sanad mlatalyhababtatiilaysalcdwaxaana ciidamadu ay kusi raajoogaan farxadkooda iyaoo degaano hoostaga degmada runrigood mar kale balanqaaday inay dib usoo celin doonaan deegaanada gacanta shabaabka ku jira ee ka baxay gacanta dowladu mid kamid a saraakiisha ogaamineysa dagaalka ayaa sheegay in deegaanada badankood ay yihiin kuwa hawanaya oo aysan cidna joogin shacabkiina ay ka barakaceen shabaabkiina ay ka qaxeen cabsi ay ka qabaan ciidamada dowlada oo quraq inkastoo ciidamadu aysan dhaqaaqin hadana sarkaalku waxauu sheegay in hadii ay dhaqaaqaan ciidamadu aysan la kulmi dooniin wax dagaal ah ama culeys kaga imaanayadhankahabaabbkaankusoo gabagabbifura تاني <applause> اخافتك اللين تشاركو كل مدولة نبوت جانيو